dowladaha cris ben norweydi eirelan ayaa si rasmi ah waxay u aqoonsadeen dowladda yaalata falastiin kagadala dadaallo iskudhafay u yeesheen talaadadii waddamadani sadexda ee ku yaalla galbeedka yurub ayaana haatan waxa ay sheegeen in si rasmi ah ay dowladda madax bannaan aygu aqoonsadeen dowladda falastiin dowladahani ayaana waxa ay sheegeen in cadaaadis caalami ay ku kordhayaan israa'iil si ay u dabicisoo jawaabteeda weerarkii sanadkii hore xamaasa hudbadda ujeediya ra-yisul wasaaraha sbein sidoo kalena laga sii daya telefishinada ayaa waxaa uu ku yeerha kani waa go'aana taariikhi ah oo leh hal ujeeddo kaasi oo ah in laga caawiyo israa'iil iyo falastiin si ay u gaaraan namad warta dowladaha eirelan iyo norweda ya islamarkiiba waxay ku biiraen safka isbain iyagoona si rasmiga ugu dhawaaqaya inay ka go'an tahay nisi wadajiray u aqoonsadaana dowlad madax bannaano ee yeelata falastiin calanka dowladda falastiin ayaana waxaa laga taaga dublen oo ahaa barxadda hore

markii horena toddobada xubnood oo ka tirsan labaatan iyo toddobada wadana ee midooda yurub ayaa si rasmi a waxay u aqoonsadeen dowlada falastiin shan wadan oo ka mida wa dalalkii horaya bariga dhexe uga dhawaaqay aqoonsiga sanadkii kuniyo sagaal boqol siddeetan iyo sideeddii si la mida qubrus ka hor inta uusana ku biirin midooda yurub aqoonsiga swidhenna waxaa u yimid sanadkii labadii kun afar yo tobankii lama oga aqoonsiga dowladahani xaatan ay ku dhawaaqeen nqnadwla madax banaanoo yeelato flastinwbliqhdrlaywdtnisbitaalka dawo klini waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiibo xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalmala'aanta daaweynta infekshnkaah daaweynta caado wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonoda daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka asocoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lala daaweynayo isbitaalku waxaa ka howlgasha dictoreyse qamar taawane axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaniimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamogan daw linig